guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay deeq lacageed gaarsiiyeen degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana deeqdani lacageed loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta ee ku nool degmooyinka Maxaas iyo Matabaan iyo deegaanada hoostaga. Guddiga gurmadka abaaraha Hirshabeelle ayaa lacagtani oo gaaraysa $20,000 waxay ku wareejiyeen odayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinkaasi. Goobta lagu kala wareejinayay deeqdani lacageed ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, guddiga gurmadka abaaraha Hirshabeelle iyo guddoomiyaasha degmooyinkaasi. Inkastay baahidana dabuuli karin ma soo dhaweyn karin hadda dadna meeshaan ka jirta, haddana waa ku guddoomin oo ka guddoonay anagoo ah guddoomiyaha degmada. Dabadeedna u gudbi doona guddiga Maxaas. Waxaan rabaa lacagta magaca ay leedahay inaan sheego oo hadhow dadku si kale u tumto. Lacagtaas sida noloogu sheegaa waxa uu qaban doonaa hadduu allow yidhaah. Sida noloogu sheegay waxa waaya lacagtaas waa biyo dhaaman iyo wixii kaloo barunta iskorsa. Guddiga ka yimiday gobolka Hiiraan degmada Beledweyne oo waday lacagtaas 10,000 ah kana timid dowladda federaalka loo soo mariyay state-ka loona soo qoontay degmada Matabaan 10,000 in meelihii dardaran oo halista ah wax loogu qabto loogu dhaamiyay. Maantana loogu wareejiyey meeshaan looguna keenay. Waxaa nala kusoo wareejiyey lacagta 10,000 oo ku ahaayo ninka la yiraahdo Cali Sigiyo Guura oo ah guddoomiyihii guddiga abaaraha ee degmada Matabaan. Aan soo xulay annagu miyi Soomaali waa reer miyi reera waxa u soo fuladhaan tan kala qoys kala ka amaad ahaan wixii haan amaaha qaada jiray bay wax u tarayan wax in la eegantay haan amaaha u tarjisay tarayaan horta haan laga soo amaahda reer intay tarjisay taraysaa intaan hadda waxbay ku taraysaa maleh haddana kama darayso siradan loo keenay waa lacag $10,000 aan loo keenay soo waratan marka waxaan u aragnaa maalinta inay un kulli dad wax nala jecel ay ka timid xaggooda waxba inaan ku tari doono ilaahay inuu wax kale ka barakeysana siiyo moobiyo. Magacaygu waxa la yiraahdaa Cali Sigiyo Guura, waxaana guddoomiyaha abaaraha degmada Matabaan. Maanta waxaa noo yimid guddiga abaaraha heer qaran ee gobolka Hiiraan, wuxuuna soo gaarsiiyey lacagtaas la arkaysaan oo $10,000 oo loogu talagalay in la gaarsiiyo cid ay gaari karto oo u dhibaataysan oo baahan. Lacagtaas arkaysaan waa lacagtaas $10,000 oo aan kala wareegay guddiga abaaraha. Waxaan lahay guddiga gobolka Hiiraan ama dowladda Hirshabeelle soo dirtay, waxaan rabnaa waxaan adoo soo dibay lacag yaro abaaraha oo biyo dhaamin ah. Biyo dhaamin ah kora loo leeyahay mar labaad in la mustahalla waa biyo dhaamin ma ihi daran dadka kale ma gaarto waa yartahay, laakiin say u yartahay wax laegeed ay badi kartaan. Waxaan rabnaa lacagta ugu biyo dhaaminta inaan ku wareejino guddoomiyaha degmada Goobjoog ka ah guddiga abaaraha ee degmada Matabaan. Degmada Maxaas shalay xilligan oo kaleeto ayaan wareejinay lacagtii degmadaas ay lahayd. Guddigii waxaan ku wareejinay degmadu ay samaysay oo Goobjoog uu ka ahay guddoomiyaha degmada iyo culimo ugdiin. Sidoo kale taa markii soo dhammaatay waxaan nimid degmada Matabaan, guddoomiyaha degmada Matabaan, maamulka Hirshabeelle, guddi ilaa 11 oo isugu jira ganacsato, culimo ugdiin, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnadaba. Lacagtaas way naga guddoomeen. Degmooyinka aan lacagtaas ku kala wareejinay waa degmada Maxaas ee hoos timaada gobolka Hiiraan. Lacagta ku wareejinay guud ahaan lacagtu waxay ahayd $20,000. Waa loo kala qaaday labada degmo, isku lacag isku mid ahay wada lahaayeen. Ayadana waxaan ku wareejinay hadda aan Goobjoog nahay degmada Matabaan qayb ka mid ah lacagtayna waxaan ku wareejinay lacag $10,000. Waan u kala qaybinay sidaas ay ahayd farsamadeedana guddigaas iskale, annagu xilka naga saarnay inaan meeshaas goobahaas la tegi karo lacagtaan la bixi karay ahayd. Xaawladan Daawud Nuur, Africa Cable TV, Johar.